subax wanaagsan dhammaan tiimba ku soo dhawaada warka subaxa idaacadda kulmiye qodobada saakaan idin hayna waxaa ka mid ah maamulka galmudug oo war ka soo saaray khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo madaxweyne xaaf iyo hoggaanka sare ee ahlusunna qabanqaabada shir uu ku baaqay madaxweynaha galmudug oo ka socda magaalada dhuusmareeb ee gobolka galgaduud kulan looga hadlay sugidda amniga gobolkan banaadir oo xalay lagu qabtay magaalada muqdisho dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay xilka qaadista yuusuf dabageed oo ka socota madaxtooyada maamulka hirshabeelle ee magaalada jawaar dagaalamayaashii al-shabaab oo sheegtay in ka badan 10 askarin ciidamada jabuuti ay kaga dileen dagaal ka dhacay degmada jallaaqsi taliska booliiska degmada wallanweyn ee gobolka shabeellada hoose oo qeeladhaan ka muujiyey xakamaynta dagaal beeleed ku soo laabtay degmadaasi madaxweynaha dalka albaaniya oo joojiyo doorasho dalkaasi ka dhici laheyd iyo venezuela oo bilowday ama dib u bilowday waa venezuela oo bilooyin kadib furtay xadka ay la wadaagto dalka colombia mad kale ku cel warbal ii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba mar kale subax wanaagsan waa xad taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 6-aad juun 2019 warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaaraa farxiyo xuseen cali waad mahadsan tahay maxamed cali maxamed ku soo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan madaxweynaha galmudug ayaa war waxa uu ka soo saaray khilaaf la sheegay in uu u dhexeeyo madaxweyne xaaf iyo hoggaanka sare ee ahlusunna dhanka kale qabanqaabada shir uu ku baaqay madaxweynaha galmudug ayaa waxa ay ka socotaa magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud liibaan nuur xasan ayaa warkan ka warramaya maamulka galmudug ayaa war ka soo saaray warar dhowaanahan baa laysla dhex marayay kuwaasi oo sheegayay in khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya ahlusunna waljamaaca iyo madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf qoraal lagu daabacay barta facebook ee madaxweyne xaaf ayaa lagu yidhi waxba kama jiraan wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira kara aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda galmudug waxaana jiray warar ay baahiyeen warbaahinada qaar kuwaasi oo lagu sheegay in hoggaanka ahlusunna iyo madaxweyne xaaf uu soo kala dhex galay khilaaf salka ku haya doorashada maamulkaasi oo madaxweyne xaaf uu doonayo inay qabsoonto sanadka 2020-ka halka dowladda dhexana ay doonayso in doorashada maamulkaasi la qabto bisha julaay eena soo aadan dhanka kale waxaa laga dareemayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug u diyaargarowga shir lagu wado in toddobaadka soo socda ay magaalada dhuusamareeb ku yeeshaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka kuwaasi u dhowaan isugu yeeray madaxweyne xaaf kulan looga arrinsanayay qabanqaabada shirkaasi ayaa xalay magaalada dhuusamareeb waxa uu ku dhex maray madaxweynaha galmudug axmed ducaale geelle xaaf iyo guddoomiyaha guud ee ahlusunna macalin maxamuud sheekh xasan waxaana la sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad waxaana jira warar sheegaya in madaxweyne xaaf uu isniinta u ambabixi doono magaalada nairobi ee dalka kenya halkaasi oo kulan hordhaca ku yeelanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka kadib kulankaasna ay isugu tegi doonaan toddobaadka soo socda magaalada dhuusamareeb halkaasi oo shir uga cilaamiyay madaxweyne xaaf kulan looga hadlay sugidda amniga gobolka banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna axmed maxamed ibraahim kulankan oo ka dhacay qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in lagu dardargelinayo amniga caasimada iyo nabad ku soo dabaaladeeda kulankan ay goobjoog ka ahayeen maamulka gobolka banaadir taliska booliiska iyo saraakiisha ammaanka caasimada qaabilsan ayaa lagu sheegay in laisla maallegin wax badan laga qabto amniga caasimada walow ay dhacaan mararka qaar dilal qorshaysan iyo qaraxyo kulankan ayaa lagu sheegay sidoo kale in la doonayo iyadoo loo dhimrinayo shacabka ku nool gobolkan banaadir la sugo amniga caasimada maadaama dhowr jeer ee hore shacabka soomaaliyeed ay cabasho ku aadeen xanaanshaha wadooyinka ay jeediyeen ciidamada ammaanka soomaaliya ayaa muqdisho waxay ka sameeyeen baaritaano qorshaysan kuwaas oo ay ku sheegeen booliiska in lagu soo qabtay rag burcad ah dagaalmayaal ka tirsan al-shabaab iyo daacish iyo walxaha qarxa ee lagu aasay gudaha magaalada muqdisho iyo duleedyadeeda balse ciidamada booliiska ayaanan u soo bandhigin warbaahinta qaybaheeda kala duwan ragga burcadka ah kuwa shabaab iyo daacish ka tirsan ee howlgallada lagu soo qabtay ha yeeshee inay afka ka sheegaan mooyaane dadaalo lagu xalinayo xiisad ka dhalatay xilka qaadistii yuusuf dabageed ayaa waxay ka socotaa madaxtooyada maamulka hirshabeelle cabdulaahi nuur cali ayaa warkan faahfaahinaya
warka saakan naga soo gaaray magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramay in xisad ka dhalatay xilka qaadista ee gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ee wali ka taagan tahay magaalada Baladweyne inkastoo dhinaca kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ay kulan ku qaateen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha ku xigeenka Cali Guudlaa Xuseen iyo masuuliyiin labana oo deegaan doorashada ay tahay Hirshabeelle iyadoo ay wadaan dadaal lagu xalinayo xisad ay ka dhalatay xilka qaadista ee gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed xildhibaan farxiye Muumin Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka isla markaana la hadashay idaacadda kulmiye ayaa sheegtay in dadaal lagu xalinayo xisadii ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ay ka socoto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe laakiin wixii dhacay arna Xuseen waxyaabaha qaarkoodna waa waxba ku jira waxna wax ka jiraan aa wax meel fiican ay maraysaa si qeyr qabo oo fiican ay ku dhamaan doontaa insha Allah tabaarakallah dadaa dheeri ahaa socdo oo waxa ah ma aragtay uu madaxweynaha waara xag ka soo wado madaxweyne Cali Guudlaa isagana wado odayaashi dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ay wadaan way jiraan way soo dhamaanaysaa wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaya ama la filayo runtii ma jiraan si fiican oo wanaagsan ku dhamaan doontaa insha Allah aan wax shaqo isaga la malahan oo isku xiran malaha duulimaadka diyaaradaha localka ah oo domestic flight-ka ah iyo isbeddelka gobolka ka dhacay isku ma xirna mana aha wax isku mid ah xisadan halka loogu raadinayo ayaa timid ka dimarkii madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaas ku sameeyay gudoomiyaha hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo aadan cuus u jeediyay madaxweyne Waare Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen in in ka badan 10 askari ciidamada Djibouti ay kaga dileen dagaal ka dhacay degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helay gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 6 askari oo ka tirsan ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan ay ku dhaawacmeen kadib dagaal xoogan oo ku dhaxmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti degmada Jaralaqsi ee gobolkaasi. Wararka waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay shalay galab jidka ay u galeen kolonyo ka tirsan ciidamada Djibouti oo maray agagaarka buundada Jaralaqsi, halkaasina la sheegayo in dagaal xoogan uu ku dhaxmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti oo ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkaasi ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan kadib dagaal halkaasi ku dhaxmaray. Wali wax warar kama soo bixin ciidamada Djibouti ee gobolka Hiiraan oo ku aadan dagaalka dhaxmaray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Djibouti. Ciidamada Djibouti ee ku sugan degmada Jaralaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa mararka qaar weerar xoogan ku soo qaada dagaalamayaasha Al-Shabaab iyadoo weeraradaasi ay iska caabiyaan. Wararka gobolka Shabeellada Hoose hadii aan markaan eegno taliska booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qeyladaan waxay ka muujiyeen xakamaynta dagaal beeleed ku soo laalaabtay degmadaasi. Yunis Duran Cali ayaa warkan inoo dhamaystiray. Taliska booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay qeyladaan ka muujiyeen dagaal beeleed ka taagan gudaha degmadaasi. Maxamed Cabdulla Xasan, taliyaha saldhigga booliska degmada Walaween ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo colaadan u dhexeysa beelahan balse lagu guuldareystay xalinta beelahan walaalaha ay ku dagaalamayo gudaha degmada Walaween. Waxa uu sheegay taliyaha in dhowaan wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kana soo kala jeeda beelahan dagaalamaya ay ku baxeen dagaalka balse iyagoo aan wax weyn ka qaban colaadda iskaga soo tageen degmada. Taliyaha saldhigga booliska degmada Walaween ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdulla Xasan, oo la hadlay KEN ayaa sida u sheegay. Waxaana taliyaha sidoo kale ka warbixinaya sida ay shalay colaadda beelahan ku bilaabatay. Aniga oo ah taliyaha saldhigga, saaka waagi markuu beriyey waan aqaajiyey, waxaan tagay goobta dagaalka ka dhacay, waxaan ugu tagay idii hore meesha u joogtay, ayaa joogtay, ayaan ugu tagay idii ay wax weerartay, meesha waa kasoo tagtay iyaga, ma aysan joogin. Hal tuu oo meydka meesha ugu tagay in lasoo qaaday, ayaan qaaday, waan lasoo qaaday, waa la keenay meesha meydka ahaa. Intaas waxay dhacday, labada dhinacba waa soo arkay in arrintaas bala joojiyey ilaa odayaa laga helayo. Aad oo mahadsan, dagaalkaas waa markar waa lagu guuleystay, laakiin hadde waa guuldareystay. Markar waa lagu guuleystay, dagaalka waa la joojiyey. Haddii meesha habada la joojiyey, mar laba haddii dagaal dhacay, waa guuldaro. Haddii lagu guuleysto waxaa la rabay in aysan dirdam usoo laaban, colaad ay joogsato ayaa laga rabay. Awaadii weli ma aysan joogsanin, waa taagan tahay,
أفر الواسن كساعنا أهمها بعيو وهالوانا وهم كربني إن أفر الواسن كساعنا دهكو هيان أي لش أولان واخد جابيين أول بيكا قبتين وحبيك سيجين واكتين مثلا أمو باهنين إن ما أفر لغتغو وهي أمو باهن تهين دب لو بارو محاها تتسينا دباسيان رغان قويل غير أولالا والصور النقراي محاها كينا إن يدحان سلك كسوب اللعبان إلا أي خد ما إني وذان يعني أت أنت أنا ما في أنا كرهان أنا وجعلها لما يجي وحبا أخذ غضوبي ويأخذ غضوب دجال الغسي فوق shalayay hay'ad markii dagaal qasaare geystay gudaha degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku dhaxmay beelo walaalaha wada dega gudaha degmadaasi waxaana dagaalka ku nafway dad gaaray 4 qof iyadoona dhaawac inta ka badan yahay dagaalka u dhaxeeya beelahan wada dega degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu soo noqday dhowr jeer mana jir wax hal ah laga gaaray colaada waxaana xusid mudan in dhawaan colaada ka soo cusboonaatay Walloween ay ku bixin xilibaano wasiirro dowladda Soomaaliya ka tirsan kana soo jeeda beelahan inkastoo ay ku guuleysteen inay kala qaadaan labadan beel haddana maalintii shalay ahayd ayuu dib u soo isbaxay colaada markala u dhaxeysa beelahan walaalaha ay wada dega degmada Walloween ee gobolka Shabeellaha Hoose warka subaxda idaacada kulmiye ayaa dhageysanaysan dhageystayaal madaxweynaha dalka Albania ayaa joojiyay doorashooyinkii maxalliga ahaa ee dalkaasi ka dhici lahaa kadib bilooyin ay socdeen dibadbaxyo dawladda looga soo horjeedo. Mr. Meta ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed ee haatan ka jirta dalka aysan u ogolaanaynin in doorashooyin ay dhacaan 3 bishan Juun sida uu qorshuhu ahaa yahay. Ku dhawaaqistan ayaa timi wax yar un ka hor markii dibadbaxyaal caraysan ay rabshado ka hor sameeyeen afaafka hore ee xarunta baarlamaanka dalkaasi. Dibadbaxyaasha ayaa dalbanaya in raisul wasaaraha shuuciga uu xilka ka dago. Kooxaha mucaaradka ayaa raisul wasaaraha ku eedeenaya eedeymo ay ka mid yihiin ku shubasho, musuqmaasuq iyo doorashooyin guud oo waqtigooda laga soo hormariyay. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa dalbaday in la bedelo xukuumadda iyagoona diiday wada xaajood ay la yeeshaan raisul wasaaraha. Ugu dambeyntiina dhageystayaal, kumanaan ruux oo u dhashay Venezuela ayaa ka gudbay xadka ay la wadaagaan dalka Colombia si ay u soo iibsadaan cunno, dawo iyo waxyaabaha kale ee nolosha aasaasiga u ah kadib markii dib loo furay xadka kala qaybiya labada wadan. Xadka ayaa la xiray bishii Febraayo markii hoggaamiyaha mucaaradka Juan Guaidó uu ka codsaday wadamada taageersan in dalka la keeno gargaar bini aadanimo. Dadka reer Venezuela ayaa wajahaya gaabsi ku yimi waxyaabaha aasaasiga nolosha u ah kadib sanooyin uu dalkaasi la daalaa dhacayay dhibaatooyin dhaqaale xumo. In ka badan 4 million oo ruux ayaa iskaga barakacday xasaradaha ka jira Venezuela tan iyo sanadkii 2015 sida ay qaramada midoobay sheegtay. Ku dhawaaqista dib u furidda xuduudda ayaa lagu shaaciyay barta uu Twitter-ka ka isticmaalo madaxweyne Maduro, kaas oo dowladaha Washington ay horbeedeysu ku eedeeyay in ay damacsan yihiin afgambi. Hoggaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa bartamihii bishii Janaayo si iskiis ah iskugu caleemsaare in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee Venezuela. Durbadiiba taageero ayuu ka helay in ka badan 10 dowladood. Warka subaxa waad kala socoteen dhageystayaal idaacadda kulmiye ee Muqdisho Saaka waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye dhoodneed ayay ka heli kartaa nabadgelyo.